madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan karash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka hay-adda islaamig reliif ee soomaaliya cali ow maxamed kuwaasi oo si diiro loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada garoowe ee caasimada maamulka puntland kulan ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka puntland axmed cilmi cusmaan karash ayaa looga hadlay xaaladaha kala duwan ee maamulka puntland gaar ahaana arrimaha bani-aadamnimada mararka qaarkood ka, ka dhacda deegaanka maamulkaasi sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray fulinta mashaariicyada horumarneed ee hay-adda islaamig relief ka fuliso deegaanada maamulkaasi puntland wakiilka hay-adda islaamig relief ee soomaaliya cali ow maxamed ayaa ku ammaanay maamulka puntland sida ay isku howleen horumarinta deegaanada maamulkaasi waxaana madaxda maamulkaasi ay ku bogaadiyeen sii wadida howlaha horumarineed ee deegaanada puntland ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa ku bogaadiyey wakiilka shaqada wanaagsan ee hay-addu ka wado gudaha dowlad goboleedkaasi puntland deegaanada maamulka puntland ayaa waxaa xilligan ka soconaya mashaariicyo kala duwan oo maamulka puntland ka hirgeliyay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi waxaana sidaasi oo kale tilo dhowr jeer ah laga xarhig jaray mashaariicyo lagu dhisay gudaha maamulkaasiwarbaahinta st waadku mahadsantaayaawasaaada inaadnagu soo biirto waacagakaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtube adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya